gaadiidka qaada dadweynaha ee ka shaqeeya magaalada Muqdisho ayaa baryihii ugu dambeeyey aan u socon sidii hore ay ugu socdeen. arrintaas oo ay dadweynaha gobolka Banaadir cabasho ka muujiyeen iyagoo ka cabanaya sare u kaca ku yimid qiimaha lagu raaco gaadiidka iyo iyadoo aan loo helin sidii hore loogu heli jiray, isla markaasna ay ka daahaan ganacsatada iyo ardayda xilligii ay tegi lahaayeen goobahooda ganacsi iyo waxbarasho. dadka gaadiidka isticmaala oo aan la kulmay ayaa ii sheegay inay baryihii ugu dambeeyey ku qabeen dhibaatooyin fara badan. Aadan Xiifow Xasan oo ka hadlaya dhibaatada haysata dadka. bismillaahi raxmaan raxiim, magacaygu waa Aadan Xiifow Xasan, waxaan degana xaafad Sheikh Ola. dhibaatooyinka aan ku qabo gaadiid la'aanta magaalada ka jirta waxaa kamid ah gaadiidyada waxaa marna u dhacdo annagoo 2000 wadan kusoo talagalnay gaari si loo raaci jiray walba ayaa waxay noqonaysaa gawaariyo shan kun uleeya ama saddex kun uleeya. marka dhibaatada taasaa ugu weyn, midda kale waxay tahay dhibaatooyin badan ayaa jira anagoo gaadiidkii saaran ayaa sometimes waxaa dhici kara in qarax hortayna ka dhaco kalenta markaa gaarigii uuba yiraahdo anaga halkan ka dhaqaaqi maayo lacagtan iyo soo rusha. midda kale waxaa jirta gawaarida oo yacni marayso wadadii warshadaha oo ka leex oo ewel loogu tala inay wadadii warshadaha marto haddana marayso dhanka ay fagaxa. marka dhibaatooyin badan ayaan kala kulanaa gaadiidyada magaalada ka jirta. waxaanu leenahay haddii aanu dadka reer suuqa xoolaha gaadiidka waxaanu rajaynaynaa in uu sidii hore ay noqoto wadadana oo caadi ay noqoto insha allah sida aan ku raaci jirna aan ku raaci doono. darawallada wada gaadiidka iyaguna ka shaqeeya xaafadaha magaalada Muqdisho ayaa iyaguna ka cabanaya sicirka shidaalka oo sare u kac ku yimid iyo qaraxyada ay xilliyada qaar la kulmaan. Muuse Xaaji Xasan oo ka mid ah darawallada gaadiidka dadweynaha ee magaalada Muqdisho ayaa isaguna dhankooda ka warbixiyey dhibaatada haysata. bismillaahi raxmaan raxiim, magacayga noo laha Muuse Xaaji Xasan oo wax ka tirsan gaadiidka fagax kuwa annaga arta fagaxaan ka shaqaynaa. dhibaatada aad nagu weyn waa shidaalkii oo nagu qaaloobay wadadiyeena oo dhan oo sii xirno wax ka xiran calakamin ilaa baar ayaan ka xiran oo wareeg sii marayno ayadoo mareeg marayno shidaalkii qaali nagu yahay ayaa haddana waxaa nagu sii dhacdo kiimiciisii in qarax dhaco oo wadada sii xirmato ayuu halgoa qaadi amba adoo lagu gaanbaa qaadi balaastar haddii aad kaa jabayso ayaa isbixi karin maalintii habeenkii qaatay aan ku yeelo nigu aad ay dadkii u yaraadeen maalintii ayuu hore caadi ee dadkii kor iyo baran wada jirnay hadda waxaa dhici karto hal saac kabacdi hal qof iyo labo qof inay imaado oo dadkii aad ay u yaraadeen oo wax saasi dad badan haddaan qaadno male baabuurtii waa iska yaalaala meelahaasi haddayus oo diisi iska yaalyaalaan oo shaqo saasu badan ma jirto marka u badnaato wax yar oo saas eeg haddana kuwii tuma saac dadku waa iska caroodaan oo bandi wacwaday ka cabsanayaan waqtigiinu sii cakirmaya waxaa sababay raashada baabuurka dadkii oo barakax ku dhaceen oo magaaladii iyo qaski iyo maaldan qaraxa iyo dhibaatooyinkan ay gaadiidleydu iyo dadweynaha ka cabanayaan ayaa yimid xilli ay magaalada ka dhacayaan qaraxyo lala beegsanayo ciidamada dowladda iyo kuwa Itoobiyaanka oo toddobaadyadii ugu dambeeyey ka waday howlgallo magaalada Muqdisho.